dhibaatada shabaab annagu qabnay oo diinta ay qalad ku banaysteen oo dadka dhiiggooda iyo acraadooda ay xaaraan ku banaysteen oo ilaahay ay ka been sheegeen oo ummadda sumcaddeedii ay baabi'iyeen baa waxaynu arkaynaa haddana mar kale iyadoo magac maamul dad isla dadkeennii oo isla dalkeennii soomaaliya ah inay dad isla dalkeennii oo isla dalkeennii soomaaliya ah ay gumaadayaan ay xasuuqayaan waxaa la iscaanood ka taagan ina kama qarsoona ina kamana foga waxa ay ku dhacayaan waa dad soomaaliyeed oo aan waxba dambi ah geysan cidda geysanaysa waa cid soomaaliyeed ama waa maamul soomaaliyeed oo dulmi u socda oo doonaya walaalihiis inuu qamciyo oo walaalihiis u awood sheegto oo dhiiggooda uu galo dhibaatooyinka nagu dhacay maxay ka mid ah shaahidu zuur baa la wada noqday haddii la yidhaahdo war halaga hadla waxa kan waxaa lagu leeyahay qole heblaaya xanaaqaysa ama maamul hebel baa caroonaya markaasaa xuquuqdii oo dhan baa zuushay markaasaan kulligeen bilaa xuquuq noqonnay oo haddii qole heblaayo oo daalimiina ay xanaaqaan ma ilaahay baa carooday subxaanahu wa tacaala ilmaha la baabi'inayo ee saqiirnimada lagu dilayo guryaha la duminayo masaajidda la burburinayo iskuullada la burburinayo suuqyada madaaficda lala dhacayo yay ka baaba'ayaan isla annagay naga baaba'ahayaan boqonta ninkii isku dhufta isagaa u dhutiya cadow islaam oo soo duulay intaa ka badan ma sameeyeen laakiin mushkiladu waa maxay waa kii gacalka ahaa oo la rabay dhabarkaaga inuu istaago midka sidaa kuu galahaya waa kii walaalka ahaa oo aad garabsan lahayd midka sidaa kuu galahaya waa midkii shalay toole ku ooyahayay waa la idulmiyey waa la xasuuqay diyaarad baa hargeysa ka kacday hargeysay duqaysay baa intuu soo qaata madaafiic uusan cadow ku difaacaynin buu walaalihii ku baabi'inahayaa oo magaalo nabad oo aamin ah oo weliba dagaaladii sokeeyee ka badbaaday ayuu la dhacayaa oo caruur iyo dumar iyo waayeel iyo shuyuuq aan loo kala aba yeelaynin dadka dhimanaya iyo ka dhimanayaan waa lambar naga maqan labada darafba amarkaa qaldan yuu ku yahay dembi ninka soo saaraya madaxweynaha meesha ka ah iyo inta ka raallida ah iyo inta qalbiga kala jirta war dab haddii la yidhaahda ma afkaa gubanahaya muuse biixi waa dembiile haddii la yidhaahda ma afkaa gubanaya ma ilaahay baa laga fogaanayaa qatli buu samaynayaa haddii la yidhaahdo ma allaa laga fogaanayaa maya cidda amarka ku bixinaysa ummaddaa inay isku baaba'do alla agtiisa iyo aadanaha hortooda iyagaa dembiga isagaa dembiga iska leh isagaa lagala xisaabtamayaa dhiigga ummadda soomaaliyeed waa macsuum waa muslimiin kuwa in lasoo siiya amar qaldan oo walaalahood lagu dilo ayaguna ay dhintaan kuwa kalena kuwa la dilaya ay noqdaan oo difaac ay galaan oo keebla yuurur ay noqdaan arrinkaasu arrin la bixinahaya ma aha maxaan shabaab kula dagaalamaynay maxaan kula ugu diidaynay inay diinta intay noo soo huwadaan inay dad ka dulmiyaan maxaan ugu kacaynay maxaa shacabka inay iska dhiciyaanaan ugu baaqaynay haddaan waxaasoo kale raalli ku noqonayna waa waxba maxaa meesha yaalla way dhammaatay xilligii dadka kan inta loo soo qaato shaatiyaal aan lalahayn lagu dhibaatayn lahaa shaati maamul ninkii waa soo baxaya ummaddii inuu isaga leeyahay oo kale ciidamo dhibaataysan oo la siiyey lacag oo aanay ka maarmin baa amar la siinaya waxaa leeyahay amarka waa furin qofkii diidana waa la dilayaa waa baxayaayo cagtay waxay marinahayaan magaalo nabada war waxaasu diin ma aha adduunkoo la waayo baa alla uga fudud in qof muslima si xaq darra a lagu dilo kacbadii baa ku jirta waxaa ku jira masjidu nabawi maka iyo madiina ku jirta oo la waayo hal qof oo muslim oo xaq darra lagu dilaa ka daran inta la siyaasadeeyo in la yidhaahdo maamul baa laga baxay xaggaasaa la yeelay war soomaaliya waa hal dal dadkeedu waa hal dad ninkii hunguri ka dhex doonaya maamul dariiqo kaleoo u mara ha raadsado oo aanan ahayn dhiigga ummatu maxamedin sala allahu calayhi wasalam nin laga yeelaya ma jirto inuu dadka aabi ula yimaado nin laga yeelaya ma jirto inuu ku bannaysto wuxuusan ilaahay bannaynin ama magac diineed ama magac dowladeed ama magac kale dadku waxay leeyihiin dad nuqaba ah dad matalay leeyihiin soomaaliya waa wada qabiil maanta waxay taagan tahay daalim iyo madluum hadduu dagaalku sii socdo fitnu isu beddelaya hiil baa imanaya qabaa'il kalaa soo gelaya oon dagaalka ku jirin laba reeroo isdifaacayo oo madaafiic isu isticmaalaya waxay ummadaha kale isaga difaaci lahaayeen baa imaanaysa
بلد دائما لقبتي لا هي دبل لقبته ما لها بالير بلا ان دبل لقبته ان لهين با كدلنيسا حدي دغالكو او سي واسعو او سي فوغادو او رير رير لي سو ديلو او مغالوين مغالا رغو دغالم هي ان انهين او غارو او حسوق او تربيل نقدو يا خساره قبا وحا خساري وا انغا ميشا وحا جوغا وا ودا خاسرين غوليستاي لغا غوليستا ما يالو ظلمي يا ظلمنا جوغا dulmiga in meesha laga saaro weeye dadkana waa walaale ee lagu soo celiyo wixii ilaahay u amray subhanahu wa ta'ala oo muxuu yahay fattaqullaha wa aslihu dhaata baynakum ilaahay ka baqa dhexdiina islaahiya waxa laga doodayo ma hadiin laga baxay waxa laga doodayo waa sad bursi iyo dhul ballaarsi iyo maamul cishi iyo sharaf ilaashi inta ummada nabi maxamed oo baabi karta salaatullaahi wa salaamu alayhi talabooyinkii la qaaday dadkii gurmaday jazaahumullaahu khayran لكن مكافي با مايا ظلم جنو عاسا مركا لا فيري عاقبتيس انت بدن وا هلاك الهي سبحانه وتعالى ايات ظلم كما شيغن الا حدو شيغو هلاك بو دبا دغن وتلك القرى اهلكناهم غورما لما ظلموا ودغموين انو هلاكني غورما لما ظلموا مركي ظلم لي ما دام الهي لي سبحانه وتعالى مركي هرجيس لا غراعهي او شعبك لا بربرنهي او حماته ولبا لو سمينهي نن ما دادينن سدان بي وخي سو بدلي دونان لكن الهي محو قدر سبحانه وتعالى ان وخي دبا لا ودا وايو ان مانته لا وايه هرغيسو سومالي دن وغما جيرتو ان لا وايه برعه سومالي دن وغما جيرتو ان لا وايه لاس عانود سومالي دن وغما جيرتو هل مغالو لا وايه عريسكيده سومالي مانته ما خن باري كرتو خان و باهنahay انتي بهاشو اف ليدahay ان لا غارو اهل الحل والعقد ان اناي كو اموسين waxyaabahan la sameystay ee beenta iyo zuurka iyo buutaanka oo Ilaahay uusan xaq aanu ka dhigin dalkan waa hal dal kala goyntiisana ma banaana in waxa weeye inta maamul uu isagu qadarsi iyo qoq ku dhaco dadka uu qamciyaan banaanayn dadka in la kala irdheeyaan banaanayn xuquuqdii cunsuriyada dadka in la kala galiyaan banaanayn wixii qofku uu xal isagu u waayo xal waxa uu haya walaalihiisa kale talada in dadka dhaxdooda la soo dhigo hadii odayaashi beesha jooga ay yiraahdeen wixii aad rabteen maan rabnaa gooni baan isu taageynaa jawaabtu ma aha in madaficil la dhaco jawaabtu ma aha waan idin qasbayna jawaabtu waxa ay tahay wada xaajood iyo wada hadal dagaalka ha joogsado oo ahlul cilmigu ha ka hadlaan oo odayaashu ha ka hadlaan oo waxa yaan la qabyaaladeynin oo yaan la siyaasadeynin oo waxa kan waa wax gurigeena imaanahay yaanan isku fiirsanin oo maalinta ay furantahay kalmad in la yiraahdo يان كلمة اللغة بقي وحكى للنبي وحو الله صلى الله وسلم عليه ألا لا يمنعن رجلا أن يقول كلمة الحق إذا رآه أو شهده فإنه لا يقرب من أجل ولا يباعد من رزق وحو يرقفن يان أغبق كلمة الحق وأركي أما مرخاتيك النقضين ويراهدو ألا لا يمنعن رجلا مخافة الناس ضدك بقضين أكبقها يو يوصل أغم يعني ويستاقن inu kalmadda xaqa sheego ee kalmadda xaqa ha sheego maxay yelay geeri ma soo dhaweynayso inaad xaq sheegto rizqi aad heli lahayd inta kaama dib digayso waxaan u baahanahay maanta inaynu dhahno dhiiga dadkeenu waa xaraam qof dhiigiisa la daadin karana ma jiro waana lambar naga maqan cidii doonaysa inay magsab ku raadisana cidda saqabasho u baahanahay laga hortago wasallallahu sallallahu baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in